magaca waa Samsam Cali Saciid Aadan ee waxaan ahay wakiilaha mashruuca Muriyo Beauty and Fitness Salon ee waxaan halkan ku soo gaaray micro dahab finance ayaa wax soo gudbiyeen mashruucyo la xareysto waan upload gareeyay waan xareeyay waxaan ka mid noqday 20 qof ee ugu horeeyay ee ku soo baxay short listiga ka bacdi waxa la noo bilaabay tartan training soconaya muddo 2 bilood ah training markii aan dhameynay waxa aan soo galnay maanta meesha u dambeysay inaan soo bandhigno mashruucayagii oo faahfaahsan anagoo la adeegsanayna khibradii aan ka soo faa'iidnay tababarka waxa igu dhiirigeliyay inaan ka qayb galo tartankan maadaama aan ahay ardayad jaamacad dhigata soo gaartay marxaladii shaqaysan lahayd waqtigeedii laakiin ay yar yihiin hababka qofku uu shaqo ku helayo ama si aad shaqo u heshaa aad kaatay waxaan door biday inaan anigu sameysto business aan leeyahay taas ayaa igu dhiirigelisay inaan soo galo waxaan ka rajaynayaa inaan ku guuleysto horta qof walba waxa uu qaadanayaa waa calafkiisa kii ku soo bixi doona waxa ugu soo baxay waa nasiib iyo calaf marka insha Allah waxaan rajaynayaa nasiibku inuu ila jiro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Samsam Cali Saciid waxaan ahay mashruucilaha mashruuca kan Muriyo Beauty and Fitness Salon Muriyo Beauty Fitness Beauty and Fitness Salon waa mashruuc khuseeya dumarka waa rugta isqurxinta iyo jimicsiga dumarka waa baarti cusub oo waa mashruuc cusub oo horey magaalada uga jirin hal qayb oo ka mid ah ayaa magaalada horey uga jirtay taas oo ah rugta isqurxinta waxaan ku soo kordhinay anagu waxa weeye jimicsiga dumarka sidoo kale qayb waxay tahay duugmada ah iyo bibitayar oo iswadata waxa awal horey u furnayd isqurxinta waxaana la furay bishii 7-aad 10-keedii 2015 qaybaha kalena waxaan rajaynayaa inaan hadda ku soo darno qeexida ganacsigayga marka aan ka sheekeeyo higsiga ganacsigaygu uu leeyahay waxa weeye inuu jiro waqti dheer inuu kor u qaado aan ku sameynahay ganacsiga iyo horumar joogta sidoo kale macaamiishayada inaan qancinno isla markaa bulshada uu ahaado mid u leh faa'iido buuxda ulajeedooyinka uu leeyahay ganacsigayga waxa weeye inuu dejiyo qorsheyn fiican taas oo ku soo jiidanaya macaamiil gaaraysa percentagekiiba 50 iyadoo la ilaashanayo macaamiishii awal horey u jirtay waxa uu bixinayaa adeeg hufan taas oo horseedi karta inuu soo galo sanadkii dakhli dhan 10,800 marka loo eego qaybta jimicsiga qaybta bulukiyeerka iyo qaybta duugista iyo kafiteeriyada oo isla socotana waxaan ka rajaynaynaa sanadkii inay soo xereeyaan dakhli dhan 14,500 siyaasadda suuqa marka aanu eego suuqa dabcan horey ugama uusan jirin wax la dhaho adeeg jimicsi oo dumarka u khaasa baahi badan baa marka loo qabaa macaamiishayda marka aan eego macaamiisha waxaan taarget garaynayaa dumarka leefaladooda kala duwan ageskooda kala duwan mashruucayga wada taarget garaynayaa maadaama aan dumar la tacaamulayo waxaan rabaa inaan gaarsiiyo see baan ku gaarsiinaysaa baa meesha timi waxaan ku gaarsiin karaa inaan u sameeyo xayaysiin inaan meelaha istaraatiijiga wadooyinka uga taago istaamo inaan uga sheego meel kastoo ay dumarku isugu yimaadaan xafladaha aroosyada iskuulada u gaarka ah suuqa meelaha ay ku badan yihiin populationkoodu ku badan yihiin ba inaan uga sheego tartamayaasha marka aan fiiriyo waxay la tartamaysaa cid kasta oo bixisa adeeg adeega isqurxinta laakiin marka magaalada sii fiirisid waxa moodaa inuu ugu haysto bulkiyar la magacbaxay IC Milan Beauty Salon saameynta dhaqaale haddaan ka hadlo marka aanu fiiriyo shaqo abuur yaan u sameynayaa waddankeena waxa ka jirta shaqo la'aan baahsan marka shaqo abuur waxaan u sameynayaa 6 gabdhood oo kala duwan 6 gabdhood qaybta cilaanka wax ka shaqeyn doonta 3 duugista wax ka shaqeyn doonta 1 gabar qaybta jimicsiga 2 gabdhood bibitadana wax ka shaqeyn doonta 1 gabar milkiilayaasha mashruucan waa anigu Samsam Cali Saciid iyo Faayisa Dayib Axmed oo ah gabadha bulkiyeerka maamusha goobta uu ku yaala wadada laamiga wuxuu ku dhow yahay Al-Nasri Medical Center wuxuu shaqeeyaa 7 beri ee usbuuca waa guri isku dhan oo loogu talagalay gabdhaha bes marka inta badan wuu furan yahay 7 subaxnimo ilaa 9 barka wuu shaqeeyaa waxa yiri aan wax soo kordhinaya department-yo cusub aan ka jirin magaalada marka khatar ay soo waajihi kara waxay tahay inay yaraadaan
tiradi gabdhii ayaar iyo jimicsiga sidoo kale fahan darro inay kaga dhacdo inay fahmaaniin faa'iidada uu leeyahay jimicsigu saameyn bay markaan igu keenaysa saameynta igu keenaysa waa maxay waxa weeye inay macmiilsheeda yaraato maadaama dadkii aysan waxaan aad u fahansanayn macmiilshii yaraataana waxa ii keeni karaysa inuu dakhligayga yaraado ilaha maalgelineed ee ganacsiga igu aan ka rabo waxaan u horta mashruucan qaybta bulkiyaarka soo jirtay laakiin dibaarmatiyadan dambe aan rabo inaan soo kordhiyo waxaan rabaa inaan uga qaado finance micro dahab lacagtaas oo ah 5,000 5,000 waxay iga caawin doontaa inaan mashruucayga sii ballaariyo oo danahayga ku gaaro waxaana rajaynayaa inaan lacagta ku soo celiyo muddo dhan 2 sano tablekan waxaan ku muujinayaa qalabka jimicsi ee aan u baahanahay alaabta aan doonayo qiimahooda marka la isku soo dardaran ay yihiin 5,000 saadaalinta macaashka iyo qarashaadka aan saadaalinayo mashruucaygan waxa weeye mashruucan waa mashruuc aan horey u soo jirin waxaa laga yaabaa inuu dhibaato badan ii keeno inuu haddana waxaa laga yaabaa dadka ay xiiseeyaan laakiin analyska marka aan sameeyey oo baaray oo baxsigareeyey oo la sheekaystay dumarkii weydiiyey inay ii sheegeen baahida ay u qabaan waxaan ogaaday inuu iga soo bixi karo profit badan ana question waxaan halka dakhliga aad samaysay halkaas dakhliga aad qiyaastay oo qiyaas marka maxaad ku qiyaastay intee oo macaamiil inaad hesho services kaad bixinayso waa maxay average kaad qaadatay because different services baad bixinaysaan labadiiba aad miyaad isku dartay labadii business mise waa qaybtan aad furayso baad projection ka u samaysay qaybtan oo kale marka waa kala qaaday soo ma qaybta jimicsiga waxaan ku yiri yacni waxaan soo geli karaa dakhli dhan 18,800 waxaan u qaatay inay yacni meesha soo galayaan maalintii oo kale prediction 20 qof 20 gabdhood baa soo galay gabar kasta waxaa laga qaadayaa $1 iyo bar laakiin waxaa jirta haddii qofku uu bille u soo galayo oo yacni jiimka toos ugu xiran yahay 30 baa ka qaadaynaa oo bisha hal marba isku bixinaya laakiin hadduu yahay qof yacni maalinna imaanaya maalintu raban uusan imaanayn qofkaas waxaan ugu qiimeynay inuu ku bixinayo $1 iyo bar marka isku dhufatid 20-kii iyo $1 iyo barkii maalintii intee soo xiranayso 30 soo maaha 30-ka waxa ku dhufataa 30-ka bisha calaayo waxa soo xiranaya $30 soo maaha 30-ka biri wax ku dhufanaysa 30-kii maalin kasta soo xiranaya waa 900 soo maaha 900 marka bishi soo xiraysid 12 marka ku dhufatid tiran badan bay ku seenaysaa fikrad ganacsi baan u lahaa waa soo bandhigay waa ku qanacsanahay saa u sharxay iyo saa uga sheekeeyey guddigana waxaan ka rajaynayaa inay ku qancaan isla markaasna wixii ku habboon ay ii soo sheegaan guul baan ka rajaynayaa dabcan waxyaalo badan waxyaalaha aan ka faa'iiday ma soo koobi karo laakiin dee waxyaalo kasta oo dhaqaalaha qofka la xiriira iyo suu customer u samaysan lahaa suuqa u eegi lahaa wuxuu analyse karayn lahaa waxyaalahaas oo dhan waan ka faa'iido waana uga mahad celinaya tababarka isiiyeen No.